waxaa lagu guuleystay in la badbaadiyo markabkaana u rarnaa ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii uu ku sigtay inuu ku soo ceyriyo degada magaalada. Wasiir xigeenka degada iyo gaadiidka badda Puntland Yaasin Caarte Maxamed ayaa ka waramay badbaadinta markabkani, waxauna dhan kala beeniyey wararka la isla dhex marayay baraha bulshada. Wax yar buu ka leexday wadadii laga soo gelayay, dabeyl yarna way maartay dhacaysay, markabkuna meesha ayuu ku cusbaa. Wax dhibiina ma ahayn, wax dhiblen ma ahayn, in yar buu ka gaaray meel, waana la hakiyey, waa la joojiyey, halkaasaana dib loogu ceshay meeshii isagoo bad qaba baa dib loo saaray. Markabkiina saaka waa kaas horteena taagan oo hadduu soo galay si wuxuu soo galay xarago leh, waxaa soo geli jiro kaleeto kuwa ka waaweyn. Isagu hadda waa markab yar weeye, laakiin maraakiib ka waaweyn baa dekedda soo gasha. Ilaa ay xalay ilaa shalay galab, waxaan ku arkay baraha bulshada hadallo dad runtii aan leeyahay qaarkood ama ujeedooyin bay leeyihiin amase waxgarad maaha aan marta oran karo, baan arkayay oo baraha bulshada soo dhigdhigaya warar beera oo le dekeddii way xirantay, oo le dekeddii halkaasay ku basbeeshay. Dekeddu mana xirmin, mana xirmi doonto, waa shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay war wixii fiican baa la sheegaaye, wuxuu lama sheego cid kasta oo sheegtana dee laga rumaysan maayoho. Waxaa la yidhi beentu intee orodaa, been wax badan ma orodaa la yidhi. Markabkii lalahaa ma soo xiran karo, waa kaal ku xiran. Xamuud Aacad, Raadiyo iyo TV-ga City, Muqdisho.